waadha maanay wax loo dhaqan male gurigaana loogu soo galay gabartaasa xali la watay oo ninkaadii qori lagu qabtay oo iyadana banaanka la gato la kufsaday haddii soo baxnayna waa naloo dili oo hubaysan guryahayna xali lagu soo weerar gabar naga watay islaanta oo waayeel ah oo arliya nuur la yiraahdo oo maarta toddoba caruur xoogeyda ku kursanaysana ay ku dileen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaam asxaabta kusoo dhawaada muuqaal cusub halka igala socotaan waa fahiimo show dhacdo aad iyo aad u murugo badan ayaa waxay ka dhacday kaam ku yaala magaalada beledweyne oo lagu magacaabo qaboobe hooyo soomaaliyeed oo da ah oo haysata toddoba caruur ah ayaa loo geysta kufsi islamarkaasna waa la dilay oo meedkeeda ayaa lasoo dhigay kaamkii ay deganeed meel u dhow dadka la degan kaamka qaboobe hooyada geeriyoota oo lagu magacaabo ardiya nuur ayaa inoo sheegi doona qaabka u dhacay weerarka gurigooda lagu soo qaaday iyo sida uu u dhacay markaasi hooyada dilkeeda haddaan heed naloo abtirinaayo oon dadka muslimiinta oo meeshaan joogta aan ka mid ahayn beeshar shabeella haddaan nahay analoo caddee waan iskiiga tegaynaa meesha haddiinan ahayn sida ugu dhaqsada badan analaaga soo gaaro oo dhibkaana loogu qabtay si caddaana lagu soo bixiyo waa dhammaanay wax loo dhaqan ma leh gurigaana loogu soo galay gabartaasa xali la watay oo ninkaadii qori lagu qabtay oo iyadana bannaanka la gato la kufsaday haddiin soo baxnayna waa naloo dili hooyada geeriyoota oo lagu magacaabo ardiya nuur warafaa ayaa ifka uga tagtay ama dunida uga tagtay shan gabdhood iyo laba wiil waxa ayna ahayd hooyo da ah marka uu falkaani dhacaya waxaa la joogay ninkeeda laakiin ninka waxaa lagu qabtay qoray kadibna xaaskiisa ayaa bannaanka loola baxay gabadha marka ay kufsadeen kadib waa maamada dhashay caruurta ee marka uu kufsiga dhacay meedkeeda ayaa lasoo dhigay meel u dhow kaamkii ay deganaayeen markii dadka ku nool kaamka qaboobo ay ku soo baxeenna kulligood waxaa loogu hanjabay in la dili doono haddii arrinkaani ay ka hadlaan waxaan halkan ka caddaynayaa tacadiyada nagu haysto haddii aan nahay dadka uu tabarta daran reer hiinan wax daryeel aanan ku haysanin nala faquuqay nalagu fiirsanayo tuutaan nagu gumaysan waayo oo dowladdiina kaagana yeelayso waxa na dilay na dhibaayo waa dowladda shacabkale maaha tuutaana lagu dilaa tuutaana lagu dhaca tacadigaas waxaan ka qabaa gobolka hiiraan iyo dowladda kunool hirsabelle xaali meeshaan say wax ugu dhaceen nimin tuuto qabo ee tuuga ah oo shatiga dowladda wato ayaa noo soo galay waxay nagu sameeyeen kufsi inay naaga nagala baxaan waxay nagu sameeyeen haddii lagu kac inay dil noogu daraan oo ay naagaha inay dilaan oo ay ragga in waxba kula fajiisaan oo waxay raba naga samaystaan waxay igu qabsatay ama ay nagu haysato waa gobolka hiiraan waa dowladda hirshabeelle ee gobolka hiiraan gefkaas waxa ihimi ayaga wax lagu dilin waa madaxooda wax lagu dilin waa hoostooda wax alla wixii gaara ayaga ugu leeyahay haddii ay jirto sharci haddii ay jirto kala dambeen waxaa la yaable oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah dadkan soo barakacay ee ku nool kaamka qaboobe in ay haysato dhibaato aad iyo aad u ballaaran gabadha geeriyoota ee toddobada caruur ah ka tagta keliya ma aha ee waxaa jirto waxay xaqiijiyeen in habeen kasta lasoo weeraro kaamka ay ku nool yihiin islamarkaasna gabar laga baxsado oo lasoo kufsado subxaanallah wax laga aamusi kara ma aha waadna wada maqli doontaan dad badan oo kaamka qaboobe ku nool oo ka sheekayn doona in habeen kasta markaasi kaamka lasoo galo oo qof dumar laga baxsado waxa dhibkaas geysanayana waa rag tuugaa oo kusoo labistay dharka markaasi ciidanka waxaan nahay gabar soomaaliyeed waxaan nahay haddana gabar oo reeshabeelle ah wiilashayna ama haweenkayna dhiba haasta wax noo danee ma laha dowladda hirshabeelle oo hadda isku wadeenay haysato waddanka wax ay noo qabato iyo waxay noogu maqan tahay midna ma laha annaga wiilashayna waa la gumaadaa naagihaa laga wadana markay alaabo qaataanay wax iska celiyi yidhaahaanne cabadaana loogu soo gama qori ma haysanno waxaan iskaga caawinna male kaamankaana loogu yimaadaa waxaan rabnaa ninka guudlow leeyahay haddaas wax qabanaayo waxaan rabnaa inuu wiilashayna iyo gabdhahayna la laaynaa mar walba la kufsanaa waxaan rabnaa haqayna inuu kor u taago anoo la yidhaaha xuseen daawuud maxamed adduweynaha waxaan ogeysiinaa kaam qaboba la yidhaha in aan deganahay gabar walaashay kaam qaboba lagu dilay tuutaana nagu gumaystay afar ilaa afartan saac niman qoryo wataa guryaha nagu soo weeraro gabar
adeeranu hay la baxeen gabadhii qeylaha ka dhacday anoo markii xaafada ka degay qeylaha dhacday gabadhii walaashay ku oroday gabadhii walaashay xabada ku dhufteen tuutahaana dilay dibkaas dhan tuutahaan noogu gumeystaa 24 saac tuutahaan noogu gumeystaa mar ma aan laba ma ahan naagaha inoo guryaha inoo jiifo inta la qabsada la wadana banaanka loo la baxa haddaad soo baxdan xabada lagugu dhufana haddaan shaqo ka imaano jidka loo istaaga qoryaal loo qabana mobeelada laga qaadana lacagta ilaa weli hadda tuuran la leeyahay intaasna duweynaha ogeysiinayna tuuga ay ku soo muujiday gurigooda ugu tagtay oo ciidanka military ah oo dharka tuutaysan wato oo hubeysan guryaha ay naxar lagu soo weeraray gabar naga watay islaanta oo waayeel ah oo arliya nuur la yiraahdo oo maarta 7 caruur xoogeyd ku kursanaysina ay ku dileen ayaa muujiyay alxamdulillah u sheegay maarta dawladda Hirshabeelle wax walba dhibaato walba nagu dhacdana waxa noo keenaya waa ciidanka dawladda waa Hirshabeelle dhibaato walba inuu qabteen ilaa 9 maalmood 9 cisho ayay muujiday ay nagu soo weerareen guriyayn tuutaha ay nagu dileen qoriga ay nagu dileen maarta alxamdulillah waxa sidoo muujiyay wax nagu haysana waa dawladda haweenka ayna lagula baxaa habeenkii in la isticmaalo isku daa haddii ka daba gurmano xabadees iyo dhibaato lagu geysto mobeeladii la adeegsanayay dhabaha laga qaato kumiliyan soo shaqeysan oo rabaad ku keenina laga qaato dhibabkaas waaweynkan qabnaa waa dhibkii 11-aad 2 kufsi ee iyo 9 dhimasho ee halkan la jeebnaa adduweyna waxaan ka xuseynaa in dadkaas waxaana runtii wax laga aamusi kara maaha sida aad wada maqlaysaan habeenkii 9-aad ayaa dadkan masaakiinta kaamamkooda lagu soo weeraraya islamarkaasna waxa ay xaqiijiyeen in dadku labisan dharka dowladda ay habeen kasta soo weerarayaan oo ay gabdhahoodana markaasi ay la baxayaan si ay u soo isticmaalaan bal ka waran gabar maskiina gabar soomaaliyeed gabar muslimad ah ninka bal ka waran intuu habeen saq dhex gurigeeda ugu soo galo ugu soo kaxaysanaya banaanka si uu u soo isticmaalo raggoodii marka ay ka soo daba baxaan ama marka ay soo qeyliyaan la leeyahay wariya aamus oo haddii ay hadashid waan ku dileynaa oo gabadha ninkeedii xataa uu markaasi cabsanaay dadkaasi tuugada uu ka cabsanaay runtii arrinkan waa arrin aad u foolxun arrin laga aamusi kara ma aha arrin runtii aad iyo aad looga xumaado waay sidoo kale hooyada geeriyootii ee 7 ciyaalka ka tagtay runtii waxaan dhigi karnaa waqtigeed ayaa dhamaaday laakiin gacanka xaq daran ayay ku baxday hooyadaas oo 7 ciyaal korineysa isla markaasi u xamaalaneysa dhacdooyinku way kala xanuun badan yihiin guud ahaan waddankeenuna runtii dhacdooyinka xanuunka badan aad iyo aad ayay ugu soo badanayeen runtii aad baa uga xumahay in gabar maskiina gurigeedii intii loogu tago banaanka loo soo baxsado oo markaas wixii la rabo inta laga sameysto haddana dil loogu daro waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado runtii aad baa uga xumaaday runtii aad baa uga xumaaday waa idin mahadcelinayaa asxaabta fiidiyowga laag noo saara muuqaalkana sii sheer garay waad mahadsantihiin.